بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وارزقنا علما نافعا. إلى سبحانه وتعالى من هذه ألين نسوى فجي درسي أن يتفسيركها وقبل لنا يا سورة إبراهيم عليه السلام. سورة إبراهيم وسورة دي أفر إيا طبنات ترسيق سورة ده قرآن كريم كأوكا كوما أنا بقول طبن يا أفر سورة دوت وحا إنو دماتي حالي بقول كي سورة دوت تفسير كودي با إنو دماتي أفر إيا طبن كي سورة دوت أولي وسورة الفاتحة أن هري أصوى بركي سني با إنو لمن إله سبحانه وتعالى نويدي سنينا تنعاو بلا بإني إنتك ليتبا إنو ألا نو دم يستر سبحانه وتعالى. سورة إبراهيم وسورة مكية آيات كيدنا وكنتن إيا لبا أيضا سورة أنصار دفن سورة الحجر إيه سورة دعاو بلا بإني إيه تنصوص عطو وسورة الرعد سدح دوداس وسورة إسود لو تن صلى هنا وحوي وكنت وحوي سغال إي سغاشن أيدوت تن وكنتن إلى بأيدوت تن صلى أنا وأفرتن إي سدح أيدوت مركا جيد غابيا شيبا سو مالد أوتاغاندت غرام جعلا غارة هنا وحيا بخاصة إي لو دعي سني جري موضوع هذا مركات في رسالة صور كمركا وصور مكية مركي لغا صور ريبا مدك وبعد سورة الرعد وسورة مدنية ونركي دونا لوذا كالمرك وصور مكية وحال سورة عي من باب الموضوعية أما ترتيبك إجيرانيهن هي سورة صوصة وتي سورة الرعد ونركي دونا وحيا وفر بدن وأحكام تشرعينا أي كهالي دونتا إيه وحيابا بادن وإلهي سبحانه وتعالى خير فيسا أما وحاوي علمي جيسا وسعني مديسا توحيدك الله سبحانه وتعالى وإلاك ليلا حيابا فربا بيكسي ديني دونتا لكن إنك استوى أي مكي أي مدنية أي كليهن لبدا الدنبي أي وحاوي تنئتي عن صور دفن صور مكيهن سلا أي اللي سرع أي كيدي قبياش أنا اللي هجرني ملك الله قرآن في القبر انجرين تتك قرآن في يقاننا ويقانان سورة وحلوم على نبي الله إبراهيم نبي إبراهيم وحنوم علينا نغم عصبة تاريخ ديسة منزلة دو الله أكتيسة كجوغة أنبياء إلهي كالنت أما بوسكو وجرة آخر وحي إلهي وقلت لك لو أحكم إذا سورة أن إن لغم على محاكة يعني قرآن كبقل كالسورة سامر إن بدنا وكم إذا لغو شيء ونبي آشا شمت إن لغو شيء قد بدنا قرآن سورة الأعلى وهو زيزي إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وإنك هذا ما قعيس سورة اللهم وعاب عليه السلام سورة وحي كمتها سورة دي لغو بلاو دي حروف المقطعة وأن رواسة قال إيا اللباتن سورة دوت سقال إيا اللباتن كسورة دوت هذه هو سلقة سوترية وحاينوها ارتئو كلية لح سدح إيا اللباتن بي أيضا نغنيسة سورة النوم والقلم مركة لغة سوترية بغرح قد مركز لغة سوترية نوحي نغان إيسا سورة التدوات معانا بي بغرح يا آل عمران يا إي أعراف سدح دا إي أفر تكاليتا إي نور لمنو ألف لام را أما ميم را سورة الرعد دي أكل مركز لغة دار اللي حيدة التدوات نغان إيسا كرها دي لغة سوترية. أبدأ هذه السورة سورة معكو بالله يا بسم الله بوين مقعي مقع قيمة بان عسك الشدي علي الرحمن نحرس قود نحرستا الرحيم مدقار أهان أمك وذا قارتا نحرستا سورة لتخرج أي أن ليه جنمر كلا ترين أي لتخرج الربا أتأمر الله سبحان ساسا أترين جنمر كلا إما لها تتبع لقيا بإن لو يدي ما أنت أعيدها وحوا بدعاء وحجر ما مركا وحي كمنت هاي حوغا بغي دعاه qofka markuu isbedel waxuna adweeyada ku soo kordhaan baa waxba dhaca baqiga ama jahliga keenana mararka qaarna cilmiga keenana cilmiga intuu keenana ka badan
marka suurada suuratu ibraahim hadii la dhaawaa sax, suuratu litukhrija hadii la dhaana waa sax. Waxaa yeele lafda ibraahim waa ku soo aroray wa id qaala ibraahimu, taqriiban maqrada u dambeysa ayuu ku jiraa ama safxada u dambeysa mida xigta. Tanna sidoo kale litukhrija annaasi aayadda koobeed ay ku jirtaa, labadaba haddii lagu magacaabo wax dhimo leh. Alif, bismi illaahi, magaca alla ayaan ku bilaabay, arraxmaani, naxariis guuda oon ka wada gaarta, naxariista arraxiima, mid gaar ahani naxariista. Alif laam iyo raa ilaahay baa yaqaana wuxuu ula jeeda subxaanahu watacaala. Mutashaabiha haddii lagu tiriyo ayaa saa loo fisiraa. Marka xuruuftan waxaa la yidhaha xuruufulmuqaaca magaceeda waa xuruuftii alif axmalada ahayd oo la gooyey, lama shaqlo qur-aanka, laakiin waxaa la saaraa keliya calaamada madka, bas la saaraa, wax kale lama saara. Alif laam miim dalika alkitaabu iyo nuun walqalam intuu dhexaysa xuruufta waxaa la saaraa keliya inta dhibacyaha leh, sida nuunka iyo yaada iyo wixii lamid a, qaafka iyo fada iyo wixii lamid ah. Inta kaleeta waxaa la saaraya xarfu mad shaqa lama saaraya. Kitaabun haada, kani waa kitaabun kitaab, ama alifka iyo laamka iyo ra'da kitaabun waa kitaab eebe. Kitaabkaatu anzalnaahu, aan soo dejinay ilayka adiga rasuulka suuban. Cilladu loo soo dejina waa litukhrija annaasa, dadka inaad ka bixisi, min adulumaati, mugdiyaal xaggooda. Dulumaat waxaa loo yiri gaalnimadii iyo shirkigii, akhlaaq xumadii, iimaan la-aantii, waxaasoo dhammaalaba waa dulumaat. ilaa markuu noo tilmaamayo dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu, shirkii waa sidaa loogu soo tusaaleeyey. ilan nuuri, iftiinka xaggii inaad u saartid tawxiidka waa hal, sidiisaba qur-aanka meel kastay ku soo aroortay waa la, waxaa weeye ifraadiya keligii baa laga dhigaa, nuurka waa tawxiidka. biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisa darteed inaad ku hanuunisid, oo rabbi ayaa nabiga soo diray inuu dadkan hanuuniya, mugdigana uu ka saaro iftiinka uu bixiyo, waa tawxiidka iyo alla garashadiisa. ilaa siraadi alxamiidi, ilaa siraadi alcasiizi, allihii addoommadiisa ka adkaa, waddadiisa xaggeeda aad ku hanuunisid, allihii alxamiidi la mahadiyey. allaahi waa allaha, marka casiiskaas ayaa lagu xirayaa iyo xamiidka oo hawaya isdaba yeela. allaahu in la dhahana waa qiro kale oo cashriya sabciya. allaahi allahi oo waxaa weeye xamiidka la sheegaa waa allaha, alladii allahaasoo, lahu keliya ay u sugnaatay maa fi samaawaati ciryaal, wixii gudahooda ahaaday, wamaa fil ardi dhulyaal, gudahooda wixii ahaaday. allaha iskali ayaa waxaa weeye casiiza, isagaana xamiida. kalimatu casiiz min caza ayaa laga keenay inta badan, mar aan badneen hal mar ama laba mar waxaan ka badneen qur-aanka, aada bay u yar tahay. ghafuur baa mararka qaar la raaciyaa, laakiin xamiidka baa ka badan. marka kalimatu xamiida mararka qaar ereyo kale baa la raaciyaa, in labadooda la raaciyaa ka badan inta kale. xamiidka waa allah la mahadiyo, wanaag maoge dhib uusan xaggiisa ka imaanayn. xitaa waxaa laga yaabaa qofka markii uu fiiriya ugu muuqanaya inay dhib yihiin, xaqiiqada waxay noqonaysaa markuu fiiriyo haddii iimaan iyo garasho eeba la siiyey inay xaq yihiin. waan soo marnay suuratulkahfi, nin cunugiisii laga dilay. alla subxaanahu wa tacaala markuu noo sheegay calaa lisaani khadir maca muusa calayhim assalaam, fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba raximan. marka ilaah markuu kan ka qaaday badiil buu keenay, cilladda looga qaadin waana loo sheegay. wawaylun waadi naareed, lilkaafiriina gaalada ayuu u sugnaaday, min cadaabin weylkaasoo cadaab xaggii ka aaday, cadaabkaasoo shadiidin daran. alladiina waa kuwa yastaxibuuna doortay, alxayaata noolal adduunyaa hoosaysa, cala alaakhirati aakhira nolosheeda ayay ka doorteen, wayasuduuna waxay ka leexinayaan dadka can sabiilillaahi eeba jidkiisa xaggiisa, wayabquunahaa waddada alla ay raadinayaan ciwajan qallooc, oo inay leexiyaan oo alla kheyrkii u leexiyaan bay isku dayayaan. ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadinimo gudaheed ayay ahaadeen, baadinimadaasoo baciidin fog. marka waxaan yidhi kalimatu dalaal gadaasheeda laba erey baa u badan, labada erey oo dhacda waa kufri sariixa. marka la yidhaahdo addalaalu lbaciidu, suuratu saban kusoo marnay isaga oo waxaa weeye la mucaraf laga dhigay labadii qeybba, addalaal albaciid marka waa gaalnimo sariixa. dalaal mubiin haddii la yidhaahdana, ama sidaan oo kale waxaa weeye baciidka aan la mucarafaynina,
gaalnimada unbay noqonaysaa, marka waa gaalnimo cad. Kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey aakhirana aan danka lahayn, adduunyadana inta ku nool doonaya inay ka leexiyaan rabbi subxaanahu wa tacaala waddadiisa, waddada allana ku raadinaya iyadoo qalloocsan, iyadoo toosan aan ogoleyn gaalnimo ayay ku sugan yihiin. Alif laam iyo raa, saddexdaasi xaraf, ilaah baa yaqaan wuxuu ula jeeda kitaabun, kani waa kitaab. Anzalnaahu, aan soo dejinay. Marka kitaab jaamica in la dhaha waa luqadeenni, waana eray saxa. Qur-aanka in badan bay kusoo aroortay kitaab jaamica kuu marayaa iyo kitaab jaamica lagu marayo. Marka luqadeenni in badan oo ka mid ah nusuusta iyo khayrka ilaahay kitaabkiisii sunnada inay waafaqsan tahay in badan baa soo sheegay. Anzalnaahu, kitaabka waan soo dejinay. Ilayka, rasuulka suuban, adiga xaggaadan u soo dejinay. Gaalada ayay ku beeninaysaa oo dhihi jireen maa nazala allahu min shayin, ama maa nazala allahu calaa bashari min shayin baa imaani doonta. Allah subxaanahu watacaala in badan qur-aankiisu ku sheegay yaasiin walqur'aani alxakiimi innaka la min almursaliina calaa siraadin bay lamacnati, lituqrija, inaad ka saartay annaasa, dad idilkii, min adulumaati, mugdiyaal, xaggeed ila nuuri iftiin aad u saartay biidni rabbihim, rabbigooda ogolaashadiisa. hanuunka ilaahay baa bixiya, laguma gaaray cilmi iyo aqoon iyo xadaarad iyo reer magaalnimo. ilaa siraadil casiizi, allihii adoonka addoommada ka qaalib ahaa, waddadiisa xaggeeda allihii alxamiidi la mahadiyey. allaahi, waa allaha, alladii, allahaasoo lahu isaga keliya u sugnaatay maa fi samaawaati ciryaal, gudahood wixii ahaaday, walardi, wamaa fil ardi, dhulyaal, gudahood wixii ahaaday. wa weylun, kelimada meelo badan baa ku soo marnay, weylun likulli huma zatin lumaza, huma zatin lumaza baa u hooseysay. kalimatu weyl, marka macaanadii lagu fisiray waxaa ka mid a, waa qeyb jahannamo ka mid ah, jahannamada kaleeta lafteeda ay ka baqaysa. qur-aankana dunuubta lagu mutaysta waxaa ka mid a beenta, dad isku dirka, gaalnimada iyo waxyaabo fara badan. min cadaabin, cadaab xaggii ayay ka ahaatay, weylkaas la sheegaya, weyl cadaabkaas oo shadiidin daran. marka waa qeyb iyada ka mid a oo gooni ahaan dadka tilmaamaha leh alla ugu talagalay subxaana. alladiina, waa kuwa kaafiriinta, yastaxibuuna doortay alxayaata, noolal adduunyaa sokaysa, cala alaakhirati bay ka doorteen. wayasuduuna, way ka leexiyaan, can sabiilillaahi, alla jidkiisa xaggiisay addoommada ka leexinayaan. wayabquunahaa, waddada alla ayay raadinayaan, ciwajan, qalooc bay ku raadinayaan. ulaa'ika, kuwaasi, fii dalaalin, baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin, baciidin, xaqa ka fog, bimacnaa waa gaalnimo cad ee aan geed looga soo gabanin. wamaa arsalnaa min rasuulin, wamaa arsalnaa, maanan dirin buu alla leeyahay, min rasuulin, ay rasuulan, rasuul, ilaa bilisaani qawmihi, dadkii isaga uu la noolaa ama uu ka dhashay luqadoodii baan ku dirnay. oo bani aadamka suuratu lisra iyo geerkeedaan ku soo marnay. ambiyada ilaahay markii laleeyahay xaqay dad u sheegayaan, waxa ay sheegayaan haddaanan laga fahmaynin risaalada ilaahay subxaanahu watacaala lama soo gaarteen, jinsiga ay la hadlayaan hadday ka duwan yihiin lama soo gaarteen. waa soo marnay markay malaa'iga codsadeen inuu alla kuleeyahay subxaanahu watacaala, malaa'igta ilaahay haday turaabta joogi laheyd, lanazalnaa calayhi min asamaai malakan rasuula, suurtagal maaha malaa'igta shakligeeda keliya ayaama la xamili karin. oo inaad aragtid, waa aragtay bani aadamka jinka wuxuu isugu soo suuradayna waxyaaba usan xamili karin, ama xayawaanaad ama wax kaleeta, ama murdadu usoo qarwaya, uu usoo waxa weeye galayaan, ruuxdiisu markaas argagax gelinaya. malaa'igta in soo jeed iyo hurdo lagu arka labada suurtagal maaha, ilaa wixii sharciga ilaahay noo sheegay ee saxaabada iyo keyrkoodba loo muujiyey mooyaane tashakul waxa la yidhaha ayay samaynaysaa. wa ilaa suuradeeda asalka inaan la arki karin waa soo maray. makhluuqaadka ilaahay oo naga duwan bay ka mid tahay, oo in la arka ay adag tahay. saa daraaddeed marka alla wuxuu leeyahay, liyubayina lahum, dadkaasi loo diray inuu ka dhashay oo isaga nasab ahaan reerka ka mid yahay shardi maaha, wan badan baa soo marnay. mar allaala markuu ilaah u caddeeya xaqi, lisaanu qowmihim, uu ugu caddeeya nabi uu usoo diray, dadkii oo dhan muu ku hanuunayaan xaqa, jawaabtu waa maya. fayudilu llahu, alla wuu lumiyaa, man yashaa, ciduu doono inuu lumiyo. wayahdii, alla waa hanuuniyaa, man yashaa, ciduu doono. waa arkaysaa maanta adduunyada inta ay ishaada arkaysa dad badan oo aqoonyahan baa islaamnimada ka baxay, mawaad arag dad aqoonyahana isagoo nool baa nabi calayhi salaatu wasalaam dad islaamnimada ka laabteen. inta ka dambaysa ilaa qiyaama saacana waa sidoo kale, dadkii isaga ka horreeyna sidoo kale, dad badan baa islaamnimo
loo diiday ama ayaga ka leexdeen falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum nasu llaha fa ansaahum anfusahum wahuwa alla subxaanahu watacaala alcasiizu waa alla addoommadiisa ka qaalib ah alxakiimu haddana maamul wanaagsan rabbi subxaanahu watacaala isaga qaalib ah oo wax ka adkaana ayna jirin haddana xakiim oo haddana maamul wanaagsan oo wax kasta booska ay mudnaayeen ayuu rabbi mariyey subxaana wamaa arsalnaa maanan diri min rasuulin mid lasoo dira oo nabiyaashii ilaahay ka mid ama rususha ilaa bilisaani qowmihi dadkiisii uu la noola ama uu ka dhashay loo soo diray carabkooda ayaan ku soo dirnay ayaddan marka waxaa loo daliishaday khudbada macrabi baa laga dhigay misi luqaadka kale caajimta lagu akhrin asalka inay carabi tahay laxaan yidhah diintan ilaahay baa ku doortay inta aayadoon soo marnay oo in carabi kitaabkan uu yahay aad bay u badantay sa daraaddeed waxyaabaha cilalka ee dadka qaar ay daliishadaan waxaa ka mida marka muhiimadda dadka in loo sheega keliyata maha waa inay dadka diinta ilaahay bartaan ay ku camal falaan haddii marka ay ciladu noqotay luqadda carabi ma naqaano goor maa la baranayaa inaan la barin waa lagu talagalay adiga aabbaha kuma soo barino iskuul imeelo baasi waxaa way ku geyn maya xooluhu ku raacsaday bareer baadiyaad ahayd marna xoolaha dalaan loolinaysin nin baa ka sheekeeyey wuxuu dhahay dadka baadiyaha jooga siba xoolaha inay ku gadaan ma rabaan hadda xilligan akole ragaala la jooga waxay leen xoolihi suuq ma leh waxay caliyiliyiin xoolaha inta hadda abaartay ka jirta mayaan beelaage waxayle suuq la geyn ma leh waa xoolaha shilin shilin lay jooga adigu rabaa marka mushaarka inuu kulaco dabaar laba bilood ka bacdi wuxuu leh jiilaala lagu jiraa kaliya aroor waa neef maanta la gada male xataa haddaan keeni lahay xoolihi kale iga dhumaay bal abuu khar allah kusii wacay soo dira xaggee joogtaa xawaalada ay dadka qaar taagan yihiin roobaa haddana dhacay waa third step ama tilaabada saddexaad abuu hogaa lagu jira xoolihi maba dhigaysan marka roob iyo jiilaal iyo galdabeed iyo marka ninka malaha waa nin dhallinyaro ah oo shaqaynaya aabihi dhali waa reer baadiyaa marka saacad kasta oo la maro dhe hadduu kuleel jira hadduu qabow jiraba ninkan waxaan isku dayaa neefka inaan la gadin sidaa isagoo ah marka ima uu ka dhimin ama xoolihiiba aya dad badanaad arateen ama ehelteen oo taqaanana laga yaaba xoolihii markay dhinteen ama ay baabeen iyagana bareeshar ku dhuftay oo sidaa ku dhintay ama waa shay oo cararay ama waxa weye iyagaba isdilay marka waa khatar cilada marka looga cararay luqadda waa barashalaan xujimu noqonaysa qofkan diinta ilaahay ma yaqaana jahliga waxaa looga cudur daari kara waa masaa'il yaryar aqlabkiisa laiskuma waafaqsana inuu yahay cudur islaamnimada qofka loogu garaabaya mar walba ma dhici karta xilliga marka waqtigan aan joogna oo madaaristii carabiga ahayd wax taga ay jireen 99% waa macruuf alle iyo addoommadiisaba markaatib ay ka yihiin luqadda waxaa fiican khudbada in carabi laga dhiga sidaasaana raajaxa maxaa yeele mar allaale markii la akhriyay 2-3 iyo 4 safxa oo haddana ninka akhrinaya uu haddana sii fisira hadalka waxaa la yidhahdaa waa farqo badan yahay meel buu kula galaya waxaa laga yaabaa masaajidda qaarkood hal saa ay rubiyeysa cuna khudbada waxaa wax loo baahiy ma wax aad ka faa'iidaysan ma dadka qaarkood intay hurdaan ay soo kacayaan haddana imaamku weli waa saarin meesha waa sheekeyna nima waa ka sheekay cilada kale oo dhacday waqtigan la joogay sabarka dadka yaraada masaajid heblaayiya salaad ku dukanima waa la weydiiye wal maxaa kugu dhacay hadal xumidee hadalkaa wax lagu hadlamaya maalin baan khudbo kusoo dukaday salaada waxaan kasoo baxnay kowda iyo rubi marka xilligaa la aqabay masaa laga soo baxayaa labadiio wax yar dhimo ninkii booska ayo banaanka jooga cabaar taagnay kastamaa badanna meesha ay tataagayna nagu tagay dhah markaas ma dhaa wanaag furahegii si jaabka uga gashtaa noo ay fiij salaada ku tukada maalintaasa ay ugu dameyd masaajidkaas soo aragtay marka khudbadan la galayay 6 saac iyo bar 7 saac iyo rubi ugu horeyn laga baxaya cilmi badana lagama faa'iida waxa xaqiiqa jirta dadka badan oo akhrinaya ama dad badan oo akhrinayana inta ay fisirayaan waxaa laga yaaba wax badan oo kamid a inuu yahay carabi dulmareen khudbada marka ninka akhrinaya waxaa xuji ku ah sida kutubteeni asalka ku qorno safiinada xataa ku qorno khudba maxaa laga rabaa 5 arrimood 5ta arrimood intaa nimaan garanayn ma jirta laakiin 5ta laguma gaabsanaya wax kale la sheegi safiino bal ka akhriya ama iyo akhrida khudbada waxaa laga rabaa maxay tahay waa 5 arrimood
أنت ماشي في إذا شنت أيدك هاوي وإيش داعي كرت الحاصل إن عربي لغة أخرية يا أصل عربي مركب خطبة دواي جابنا لغة دالمة وقت كنا خلوه ما هي ذات كاسة دقي سنة أغلب كود وحلقي يا با صلاة مركب كت إمان تهاي تمن دقي أيوة كل أرض أركن سعيد كهواي كوهل سجلة مركب الحاصل باللسان قومه سداس أيال الراجحي غير كأنك كو أخرينا دد بدن باقوا لكن قف قعونا سموح ونفع بدن دين تيسي إنه مر فيدل الله ليبين إنه وحوي وعد يلهم أيجا علده لو سود جي محي اللغة ده دي مه لو سود جي واللغة بني آدم كأي فهم كرام نك دونا إنه برته دين تي إلهنا لو مدرت وح الله فهم كرام عربية اللغات كأو فضض بيكملتها ولا أخرية لغات كأو معاني بدن أو واسع سنة ويكملتها هاي الدنيا ده أركي زمانته wax kasta oo la sameeyo waa la soo galiya social media-da marka gashid waxa weeye website-yada caalamiga luqadda lagu qoray carabiga kamid laana dad badan ba isticmaal diin haba sheegin meel islaam joogo warkeed fayudillahu allahu lumiy maysha wuxuu doono adoomadiisa kamid marka wax la adeey kadib wayahdi allahu hanuni maysha wuxuu doono wa huwa lana alaziz wa ala adoomadiisa ka qaalib al hakeem maamul wanaagsan wala qad arsalna muusa نبي الله موسى إن بدن بصر شجنا أنبياء إلهي وقرآن كريم كله وش شج بدن يهيب وكمديها أنت استقل له وش شج قرآن ك نبي له وش شج ما بجرا قد عن ولا نبي محمد عليه الصلاة والسلام مركب وفضل الله يؤتيه من يشاء إنه نبي وين يهي أنبياء إلهي أول العزم كمديها هي نبي كان هو نوع من عليه الصلاة والسلام قرآن كان وحفظ باكوس عمر قال تعالى ولقد وحدب أرسلنا إلى أندرنا موسى نبي موسى يا آياتنا آيات كان جو ترى ذا بنا والندرن سقال وين باكمل ده سورة الإسراء بانكسوا مرة تسع آيات بينات نبي موسى وحلا قدر أن أخرج موسى وكبح قومك دتك هذا من الظلمات نقدي الحق وده إلى النور يفتين حقي وبح نبي كان وانسوا مرة لتخرج الناس من الظلمات رسالة وده إني كل دون تاني نبي موسى وحلوير قومك وبنو إسرائيل وإلا النبي وحاله عليه الصلاة والسلام الناس هو اسم الجنس وحا آدم عليه بالإرادة إني رسول الله إليكم جميعا سورة عربا خقار دون رسالة دي سوعا وذكرهم نبي موسى وحسوسي قومك أذي أتكدلت بأيام الله ما المها إيبه أيام الله له معنى لغوف الشري وكو تتك أيها كوري وحكو دعي إن بدنا وإيماني دون تقرانك waan soo marnay waxaa ka mid ah maalmo baas oo dad ilaahay halaagay tabeelo inta lagu siiday 7 maalmood 7 layali iyo 8 ayaam 8 maalmood iyo 7 habeen isku xigta oo dad aafa ay ku socotay ama dabeelo lagu siiday markaas gol iyo goof ay ka wada baxaysay baqtigoodana bananaanka ay soo daadisay waxa kale lagu fisiray ayaamullaahi maalmaha eebe macnaha labaad ay yelan karta nicmooyinka يومك هذا بمعنى النعمة أحاديثنا يكسو أررتي وابن عباس مركوب السراء نعماؤه وبلاؤه حديث رواية عند البخاري مركا يومك نعمنا والله استعماله زمنك والله استعماله لا وضع معنى بواسح نعموينك الله سبحانه وتعالى قودات كاسية فنو إسرائيل نيدقنا ينصور دلفت إذا كاذي دونت الله وحولي إن في ذلك كالا سوشي قديس الآيات على موين وبيبا وصول لكل صبار مد صبر بدن كل شكور لكم هذه بدن مركا صبار شكور قرانك انت اي كسو ارورتو دوا سو مرني ايدان او دميس صبار شكور واذ قال صبار شكور او يبقهن صبار شكور سوره لقمان ميل اي كسو ارورتو دوا كغدبني الله وحله ولقد وحدبا أرسلنا هنا در موسى نبي موسى موسى ابن عمران مقعيس النبي قال نوشى عليه الصلاة والسلام بآياتنا آيات كاملة أن أخرج أيال وير موسى وكبيح قومك دتك هذا من الظلمات مقديا الحق ودين النور افتينك إي توحيدك إي قرشد إيب دبضن إنو كمري النبي قال شيء عليه الصلاة والسلام نبي موسى وشيء دتك أنيق أيا كاقا قوم بدن بني إسرائيل بني بدن دوهي aan wax badan la maray quraanka ilaahay noo sheegay wada kirum baali ila xusuusi bi ayyamillahi maalmihi eebe oo caasiyalka la halaagi jiray muuminiintana loo gargaari jiray ama nacwooyinka tirada badnaa oo bani israa'iil lagu galaday is xusuusi inna fi dhalika kaas
لآيات وحاكو سوغن على بوية وويل كل سباري مت سبري كل أوغو سوغن كاسو شكورن كو ألما هدد بدن وحاكو الله سيون عبوين كا. وإذ قال موسى لقومه واذكر أيها الرسول الكريم سوبنا وحد أشيكتا ومدى إذ قال موسى نبو سوكير لقومه دتك زبن إسرائيل اذكروا حسوس غرابة نعمة الله برواغد إبا عليكم كركين وبرواغي إذ قر أن جاكم الله وإذن كبد بادي من آل فرعون فرعون دتكيس ودولديس إمام الكيس يسومونكم أيغو إذن ندن سينايا سوء العذاب عذاب كان أوحن ويذبحون وحي قورع جرين أبناءكم ويلشينا فعلى أيا لك كان ووح ورجيفك لو يقانا أو إيمان عنك شويل أبوال قورع جرين فسدنا بألبان ما قصومنا سورة القصص انت هذا بدل موضوع سيك هل ليس نطلع عليك من نبي موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إلى آخر الآيات ألوح إلي حكاية عن نبيه ويذبحون وحوي قورع جرين أبناءكم إلشينا ويستحيون وحي كتك جرين نساءكم دمركينا بمعنى هذا حشوتك خير كايلو لما جاد ويكتك جرين قبلوا انت بدل وحا هذا نغم كأن ما أنت خاصة أنقنع السادة كم مغضة نغم كوذا أي سياسة حلقة جرت كمان كناسنا أي تسنيسا قلبت دانا ميل مقاحيدا فرديني قفضو مرا سوكش نمبا دو سعود لو دقف مركا فيريس لو أننا دمالين نيسا سروان ماشا نكو دقني فلان دي نفا ما لحي ما تاكنيسا نمبا عقود عدد كاسا سعود من نمبا نميسوا لو ناقود ويلي خبرك وانين انك كرم اسليكو بلاوات بابليك مال انك سروا لو جلي طور كسنا ودن بيزو ما دا مسلم ما انا والبقف والبقف كدم يا كسي دين حن مركي للي ان قبلها سروا كدغن لو جلي شات ما شاء الله كل سيدي زي كل فوقين لو جلي اقول على شاد انا سيد مقدان ما غاسنا كهري كوب بلاوات ما دا مسلم أركا آخر إني ساشن قري آخر زمان كلا صعد فعدا نيكو بركو ليا نيكا أمثال ليا بركو أنن تتك جامعة ده ودنك كبر حياة ودتك عبد تقارن بروفيشنال كمدة رعوير وحنا على مدة هاي آخر إني سود ودي مركز الدين تي إلهي لقى فوق هذا وملي عام كهاي دمر كل وقاوي من إسرائيل ماشي زي كسب بالله دمر كود عارف فساد دمر كمر كود فساد إنه بلشيد وعقوري كانوا قدار لقى سو كرا ماشان هوس هذه سوشن قرط سنقاب كم وجزع يا سوتك هي قوية على عروشه وهل زمرك ويستحيون وحي كتجا يا نساءكم هوين كينا وبمعنى وح هذا مقدم حيهن وهذا أرتي أنت ما أنت شركات كأما شخصيات كوح وحلودي ونا دمر أبدا دمر كحتى وح هذا وح كحد وح بدل ما قال النساء اللي متفزوا وحدي واحد عايز واحد بدل ما قال لي واحد دام كم قدرتي واحد جيبه كم قدرتي وعزينه لكن كم بني تن انت قوت هل دمر هذا عالم كم مغلومين شن تقارض هذا واحد العير سنة ودولة إيرادين أيام أو شخصيات إيرادين أيام أو أدوم كمال والبسجن الله درا أو مقرشين هذا هلا قوت اللي ليه أتكبح ما رحك شاد رادة هذا حكوا سو بدلنا قوي كنا أسير دمر حكوا سو بدلنا قالوا حسن ما يوي حي يوم زمان صابون هذا الزو ساره مره دي لساره بوكس ده وحلو نن على ساره دمره لجل سوره الوحيزين الحاصل ويستحيون نساءهم وسن فرعونيه هوين كو يكتي جل ما حي لغرغن وكا شقينا المهن وكو الى لنا وحوين وغد ساسو كو تاغن مال بمعنى دمر الا ليدا يما فرعون وحو رغ الله انايا دبو كفلنايا دمرك وحو الله انايا نولشو اي اني وحوين بغرسويديس اي كاقادي كارن بو وحاوي واركا سادراد لو متل قلن الدنيا ما لها نوع عسا وكل ما مولك ايو تقالك اي دبك اي اسلاينت اي ويرلك اي اسماغتان انا بحبكو لهنا هلكا قاعد مرك اللو حلو في ذلكم بني اسرائيلي حقين ان للايا هوين كينن لدايا وحايدن كوغسوهم بلاء امتحان ومن ربكم ربكين حقين كاد عديم وينبا وعكلت كلمة بلاء وإرقان صومرنا أكل والله معن أليه بلاء نعمة أيضاً كوسوا ومحد كحر إيسا مركة أنجاكم تهرى له حر إنه إلهي إذن كبد بادي عدو قسيدة إذن قال أوحان صومرنا
oona imaani doonta mar allaalle markii la halaagayay banu israa'iil fircawn fircawn markii la halaagayay banu israa'iil ayuu arkaya la halaagay wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun waxaa soo maray nabiyulaahi muuse badda markuu ka baxay maxaa lagu yidhi watruki lbaxra rahwan innahum jundu muqraquun usha mar labaad inuu ka gaarsiiyey ayaa loo diiday waxaa la yidhi siidaa kuwaan wadkoodaa galay meeshaa soo galeene mar alaala markay kusoo waxaa waaye urureen biyihii baa ilaahay dhaqaajiyey subxaana wa tacaala marka badbaadinta haddii loo celiyey balaa-un waxaad leedahay waa nicmo cadowgaadi adoo arkaayo waxaa waaye u gacan qaadan in ilaahay baabi'iyey oo lagu tuso meesha uu ku baaba'ay kam tarakuu min jannaatin wacuyuunin wasuruucin wamaqaamin kariimin wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin waxaa lalla wuxuu lahaayeenna guryahooda adiga waxaa waaye lagugu wareejiyey nicmo ayay noqonaysaa oo badbaadintii waxay ka dhashay haddii la yidhaahdo marka qaybtan dambe yasuumuunakum waxa ka dambeeyana waa imtixaan maxaa yeelay ilaahay waxaan soo maray subxaana wa tacaala noo cadeeyey nebi muuse kitaabkan waxaa lagu soo dejiyey markii muuse laga halaagay ninkii waxaa weeye dhibi jiray calayhi salaam nebi muuse kitaabkan calayhi salaam waxaa lagu soo dejiyey cadowgiisii markii la halaagay falaqad aataynaa muuse alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna alula fircoon markii la halaagay kabacdiya tawreed la soo dejiyey ayaga cadowgooda la halaagay ee ilaahay intaasoo dhib ka qaaday nebi walaalkoodna laga soo dhex saaray ama laba nebi waxay ugu bedeleen inay nebiga caayaan fasoo mar ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu wakaana cinda allahi wajiya ma waxaas qabtaa marka in intaasoo dulli ay gaaraan ilaahayna ka badbaadiyey laguna badbaadiyey gacan ayaga ka mid ah wa maca daalika isagii cadowgooda ilaahay kaga badbaadiyey sabab ahaan adduuna aakhirana ay ku kori lahaayeen bay u qaateen cay saasuu alla subxaanahu watacaala nooga cadeeyey marka waa imtixaan in la dulleeyo marka horeba waxa ayaga ay u munaasab tahay idlaalka iyo halaagga lagu sameeyey baa meesha ka muuqanaya marka alla wuxuu leeyay wadkur ayuha rasuululkariim suubana sheeg id goor qaala muusa nabi muuse uu ku yiri liqowmihi dadkiisa udkuru xusuusa nicmat allaahi barwaaqada eebba calaykum korkiina ahaato tirada badan gaar ahaan id goor anjaakum idinka koriyey min aali fircawna fircawn maamulkiisii xaggiisii yasuumuunakum ayagoo idin dhadhansiinaya suwaal cadaaba cadaabka nagu xun wayudabixuuna ay gagowrici jireen abnaakum wiilashiina wayastaxyiuna ayagoo ka tagaya nisaa'akum gabdhihiina oo aan maxamku yidhahda la gowracaynin gabar hadday noqoto markay umulisada ay aadato waa la sii daynaya shub ayaa laga dhigay ama waa laisaga tegay wa fii daalikum haddii lagu xiro marka waxaa weeye korintii hore arrinkaa gudihiisa balaa-u nicmaba in kugu sugan cadowgiina in la halaga adinkoo arkaaya nimcadaasoo ma rabbikum rabbigiin xaggiina ka ahaatay rabbigiin xaggiisa ka ahaatay qaybta dambe haddii lagu xiro laynta iyo baabi'intii iyo halaaga iyo dhibkina balaa-un imtixaan baa idinkugu sugan inaad rabbi ku garataan oo xaggiisa usoo laabataan imtixaankaasoo cadiimun weyni badan suuratu alcaraaf ay labada macno uu kusoo aroortay wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aati lacallahum yarjicuun halkaasaa labadaba ayagoo laga hadlaya labada macnoba lagu sheegay wa id ta'adana wadkur xus ayuha rasuulu lkariim rasuulka alla waxaad u sheegtaa dadka id goor ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigiin ayadda macnaheeda waa caam tii hore khaas bay ahayd oo nabi muuse laga sheegaynaya tan waxay ka mid tahay waxyaabaha qur-aanka tafsiirkiisa shay markii laga hadlaa ayaa waxyaaba la dhexgeliya shaygaasoo labadii macnoba kulansanaya kii laga soo hadlaya siyaaq ahaan io kan ka dambeeya oo isaga khuseeya dhexdooda la gelinaya id goor ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigiin la in shakartum addoommadaydii haddaad ugu shukrisaan la asiidannakum waa idin kordhin oo waxaad ilaahay ku mahadiso alxamdulillah dhahdid ilaahay uu kuu ziyaadinaya waxay doonaan ha noqda caafimaad caqli xoolo cilmi iyo dad iyo dunyaba carurbaa ilaahay ku siiyey magacyo fiicana u bixi si ilaahay uu kugu anfaco xoolaa ilaahay ku siiyey xaqa wadaad gudatay ilaahay uu kugu anfaco caqli baa ilaahay ku siiyey meel fiican baad u isticmaasha ilaahay uu ku kordhin walain kafartum haddaad gaalowdaan in cadaabi cadaabkayga la shadiidun waa mid daran cadaabka eebba subxaanahu wa tacaala wax la xamali kara ma saa daraaddeed wa qaala muusa nabi muuse wuxuu yidhi si aan lagu maleynin caqli celintaas in ayaga wax isu maleeyaan oo ay u arkaan inay ayaga yihiin wax loo baahan yahay haddii ay difiraan xaqana uu wax u noqonaya xaqa ama nabiga ama alla uu dhaawacmaaya ayaa wuxuu ku leeyahay in takfuruu haddaad gaalowdaan antum adinka ee waman un fi lardi dhulka gudihiisa ahaaday jamiican gadigii oo min alfaadi tawkiid hal qof hadduusan turaabta islaam ka noqonin
ama uusan iimaanba qaadan, fa ina laahi buu ina laganiyu waa alla ka deeqdoon addoommadiisa iyo ideelkood. daacadoodan waxuu matarta, gaalnimadoodan waxuu dhimi mayso. allahaasu haddana xamiidun, falkiisa lama hadiya. alam yaatikum, wuusan idin imaanin, naba'u alladiina, kuwa wararkoodii min qablikum, martiina ahaadi, foo maxay ahayeen kuwa qowmi nuuxin, nabi nuux qoomkiisii, wacaadin reer caad, iyo wathamuud reer thamuud, iyo walladiina umadihi min bacdihim, ayaa gadaashooda ahaaday. laa yaclamuhum, ma oga kuwaasi tiradooda, ila allahu, alla mooyaane. ayadda waxay ka mid tahay waxyaabaha guud ahaaneed ee lagu muujiyay cilmiga alle subxaanahu watacaala ee waxyiga ah, qof loo dhammaystiray inuusan jirin. ayado badan maa soo maray, wayasaluunaka cani ruuxi, qul ruuxu min amri rabbi wama uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, kuwa wax sheegtay macrifo iyonay wax yaqaanaan waa alla ku nafiyey. nabiga calayhi salaatu wasalaam, ugu sharaf badan ambiyada, ayaan soo marnay, yasaluunaka cani saacati akhar min mara. marka waxay ka dambeeyey taariikh ahaan wax yaqaana ma jira ila allah. amaa maxay isku waafaqsanayeen qolooyinka jaa'atum macuutim rusulum, rusushooda bilbayinaati, xujooyin cadcad, faradduu, waxay celiyeen aydiyahum, gacmahooda, fii afwaayihim, laba macno waa lagu fasiray, oo ambiyadii inay rumeeyaan warkeeda iska daa'i ay ka hortageen. bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi, beenin iyo waxaa lagu bilaabay dagaal iyo dadka fogeyn. waa sida hadda maanta ay tahay. xilligan hadda la joogo, maamul xitaa dhaqanka dadka markay dooranayaan dadka akhyaarta lama doorano. ninkan waxaan u malaynaa saacada ka hore ahayd meel aan fadhinay, oo hadda meeshan sheegay baa nin maqlaya telefoon u diray, may duhurkii ahayd waqti markaasuu dhahay, wuxuu ka hadlayaa dadka hadda la dooranayo kaabeenka. nin wax dhici kara oo wax soo xadi kara waa in la doorto. telefoonu ka hadlaya wuxuu dhex fadhiyay intaan oo kale soomaali, nin aaminna looma baahna. waxaan dowladda iskal, waxaan shacaba iskal, lama rabo nin ragaa la rabo, baasha jeebka iyo farqaa ka buuxsan sama arag. marka baasha maxaan ihi, markay heerkaa gaarta, wax allaala wixii la haystay barakadu ilaahay ka qaaday mataamisma, iyagoo intaas xooladeeda ururinaya baa haddana malaayiin deyna loo sii qabsan mataamisma. ilaahana badbaadiya. qoladan waa arkaysaa marka warkooday, faradduu aydiyahum fii afwaahihim, ambiyada ilaahay bay gacanta af ka saareen. macno labaad waxaa lagu fisiray, ayagaa loo celin karaa, faradduu waxay celiyeen aydiyahum, gacmooda, fii afwaahihim, ciil iyo naciib ay u qabaan diintii ambiyada bay waxaweeye gacanta, waxaweeye farta afka u saareenoo xanaaq iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam quraysh waxay ku dhigtay. waan soo marnay, famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciina wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka ilaa aakhir alaayaat, baan soo marnay. waqaaluu, waxay afka ka yidhaahdeen, innaa anaga kafarnaa, gaalownay, bimaa waxay ursiltum ambiyaa ama rusulay linala soo diray, bihi maaga, wa innaa anaga haddaan bulsho weyntii aad la hadasheen aan nahay, lafii shakin, shaki gudihii baan kaga sugannahay, mimaa waxa tadcuunana aad nagu yeeraysaan ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin weynin badan, sida ay dhaheen. qaybtan dambe waxaa macno saddexdoo lagu fasiri karaa. waxa marka afka gacanta saaraya waa dadka odayaasha ama maamulka ahaa, shacabki bay aamusanayeen oo leeyihin, war naga dambeeya annagaa raggan filkooda ama u jawaabeyna. maxay ku jawaabeen gaalnimadaas inay dadkoodii u dooraan? waa idhaan, waxaan iskuma aamini karna, waxa aada sheegaysaan ma qaadani karna. sidaa daraaddeed baa markii nabiga taga calayhi salaatu wasalaam magaalada madiina almunawara, dadkii odayaasha ku noolaa laba bas ay ahayeen, inta kale waxay ku dhinteen gaalnimo, waxay ku dhinteen dagaaladii ka dhexaysay ansaar, dadkii asalka ay ka tirsanaayeen ama ay ahaayeen abnaau qayla la dhihi jiray, aws iyo khasraj, way isdagaali jireen. laba nin basaa ka noola, labada nin gaalnimoay ku dhinteen, inta kale dhalinyaray ahay abu caamir alfaasiq, cabdillahi ibn uwey ibn salool, labadaba gaalnimoay ku dhinteen. marka waayeelka in dhaqso wax laga dhaadhiciyo mabda' kaa qaata way adag tahay. odayaashii baa loo celin karaa, waa macno saddexaad oo sax. waqaala muuse, nabi muuse wuxuu yidhi, in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum adinkii uman fil ardi, dhul gudihiisa waxaa ahaaday, jamiican gadigood, fa ina laahi buweyne, laqaniyu waa alla unkiisa ka deeqto, mid badan, xamiidun, alla la mahadiya. alam yaatiikum, idinma iman, miyaa naba'u aladiina, kuwa wararkooda, min qablikum, adinka hortiina ahaada, qowmi nuuxin kamid yihiin, wacaadin ay kamid yihiin, reecaadi, wathamuud, reer thamuud,
والذين أمدي من بعدهم أي قد أشهد أهالي قد فربضا بان سوما لقوم لودي غير كود باكمدها كواس ولا يعلمهم عدد كود أوسن قرنين إلى الله رسوش مركز ومرين منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك ونبي الوير عليه الصلاة والسلام جاءتهم حوت من رسولهم رسوش بالبينات حجوين عدد بيولت من أمدها صورا فردوا أمدي علي أيديهم قعموا في أفواههم nabiyaashii ama akhyaartii abay ka horgeeyeen gacmaha diida ay tusinaysaa warnagaha masmarka la yiraahdo qofka gacantii afka isku daraya waqaaluu waxayna yiraahdeen in anaga ka farnaa ku gaalownay bimaa waxay ursiltun bihi lina soo diray wa ina annaga lafii shakin shaki gudihii baan kaga sugannahay mimaa tadcuunanaa ilayya waxaad nooga yeeraysaan xaggiisa shakigaasoo muriibin weynin badan rusushii baa u jawaabtay qaalad rusuluhum akhyaartii aba waxay ku yiraahdeen أفي الله على ويلم كيسا جريتان كيسا يرهبي نمديسا لحد هذا ميا شك أهالي إنو ألا جري إنو سنجرين ما وح لغا شكيا وسؤال أليه فاضر سماوات عرلي الأبوري والأرض دول ليال الله سو يدعوكم إذن كو يارا ليغفر لكم أما يبوح إذن كو يارا إنو إذن دنب دافا ليغفر لكم إنو إذن دافا من ذنوبكم ليغفر إنو إذن دافا لكم أذنك من ذنوبكم دنبيال كينا وحكم إذا ذنوبتا وحنا إلهي حق إيسا سبحانه وتعالى وأنا حق وحوي أدوما ذا لحده أدوما ذا حق وذا مشاحة وحلا لا يكدع غفق أيات أقفتي واد أفلقا ديسي نفتيسي إهل كيسي وحبت كشاكتي أم حوليسا دعا فأسومرني وحاكم إذا وحلو التوبت كان حق إناد عليس هيرات هبناتا أما أدوما ذا بحك كم بحسن حق وذا بين الله وبين عبده مسامحة يا أصلا نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله بن سومر ويؤخركم أبي إن إذن جبري إلى أجل المدى المسمى لما عاب حق أبي فوحى إلهي سبحانه وتعالى دا عديس لغهل وحاكمده تمدى في آخر إنتان لقال أدوني ذو إله كوبة بعدين أيام وأنا عرتي قفك استغفك وحاوي كدين هن آخر إنتان لقال أدوني ذو العقابة إن بضن وكمده وأنا عرتي حتى هدو يهي قف مسلم أو أنت كلا كده ذا لا يه ولكن مع سيد قاركيد دائما إذا لفت هذا وكلا شرب ظن أنت أدقى شيء آخر أنت اللي قارن الدنيا ذا عاسن ماذا كم يدوا صومرنا الدنيا ذا أظن نلقى عقابة ما ويا نمد من يس ومسألة مجرد والد كات كو عاسي سي حتى قال ها هذا إن بدنا نوزر شيء حرمة دي سهولية الدين تي سوى ما شاء الله فيما بينه وبين الله لكن هذا ما دامه كده لي ولو مجتمعنا المسألة ده سلقي يا بينا غريب سنة هذا لكن قال لذا ويكسو بدن إسلام مجتمعات كمسلمين تينا قار قالوا بان والعياذ بالله ويؤخركم إلى أجل مسمى نبي الله إنه هذا الكيس بيكم إذا هيت الدنيا دبا إله إذن كبر واقعين وعمري والدين بركين إنه لا شيء إيه وحاد هيستين قالوا وحير هذين رسوشي ما يقالوا وحير هذين قال ذي انت الله شيء ورسوشي إلى هذا شيء إن أنتم أنتم رسولي وركا إن وركا قادنا وركا دائي أذن كان لها الله الرسول مبتهدين إلى بشر من آدم مثلنا أنك أو كلمة ويانا وحكالي تريدون وحدون إيسان تنبدا في الله إذن بدنا أو إذن بركينا وحاسورا كسوتك أنت سدون إن لقيل الحسان عما وحي كان ويعبد مدو عبد أباؤنا أبا يالكان فأتونا نولك علي بسلطان حجة عادك حجة سوى مبين عاد مركا هوشو حي قارتي بينن تهما ويسود أفتي إشكي أفكي بيحاوي الله صوبهن وحن كوقنا عن النوش قالت اللهم وما ذيه وحي كتير الرسول ورسول شهد إن نحن أما قال ما بنهن إلا بشر مثلكم تاوى أن كوا فقصنا وأنبياء الإلهي دقحي ما حيوان جامد ماها ملائكنا ماها انت صوبه ما صوبر ونبي قال قل سبحان ربي هل كنت إلا بشر رسولا ما صوبر وجواب وهي نبي عليه الصلاة والسلام لسيه ولكن هزئاته الله ولكن الله هزئاته به يمن وحوه قال الذي يستعى على من يشاء عدو دون من عبادي أدو من يزيك مدى أنك أهدان لابن آدم إلا منزلة درجة منهن وأن كسر ريناوة رسالة بأن لغسوكين ديبي أرن كان كبرا روبا وما كان لنا أمغن ومسغنان أن نأتيكم إلا إيمانا بسلطان حجي الله بإذن الله ألا أودي سئي إذن كيزم وياني
waxaadna weydiisanaysaan aladin aayada iyo xujo iyo waxaan anaga ku qanacnaana la siiyey waxaasoo dhan ilaahbaa iskale subxaanahu watacaala. Waan soo marnay aayaadka ilaahayna looma keenay ilaa takhwiifan. Waan soo marnay alla wuxuu leeyay wacala allahi abaweyne korkii laa calaa kayrihi falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saarteena oo diintaada cid baa kugu khilaaftay inaadan ugu tegin. Dad badan markay joogaan bulshooyinkoodii way toosan yihiin, laakiin bannaanka markay u baxaan loo qaygalaya mataa masma qaar hataa aan soo maynin ayaa jira marka. Laakiin bulshada ay dhex joogaan maanta waa soomana xaafadda geeskeeda kale intuu tago kasoo qadayna galab sida meelaana taagan isagoo yar haraasan oo ilmaha la afuraya ay dhacday xaafadeenay ka dhacdaa meel kastay ka dhacdaa. Qaarna markay adduunyada hormartiyo haddee gaalka iyo shaydaanku u badiyin tageen akhlaaq xumo kale ay dhex galeen. إله نبدي سبحانه وما لنا محن وجوعا ألا نتوس ألا نتوكل إن أنا تلا على الله يبوي نكرك أنبياء إله بهذا الكه جد بنيس مؤمنين جد أنا تلا سهر دينا أنا يسقوني أنا درست جنة محن وجوعا على أتلا سهر نيني وقد وح حقيقي هدانا الله إنه وهنوني سبلنا ودوين كان جه وحلا لوح الله حق جزءها وحي أدوم ذي سكمنا وحي أقولني يا ربي oo weyninkiisa iyo tawxiidkiisa caadamadiis rusushan ayaa lagu gooni yeelay. Waan soo marnay caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa qaybi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin ilaa aakhiri laaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala isagoo nooga hadlaaya ambiyadii waxay dhaheen walaa nasbiranna, dulqaadanna oo dulqaadanna calaa maa kii gurkii aadaytumuuna aada nagu dhibteen bulshada haddii aatiin diintaada marka inaad u sabartid ilaahay aada baridid. Waan soo maray nabi aayadda xal cashirka u dambeysa aayadihii fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, salaada tuko istikfaarta badi subxaanallahi dheh, qalbigaadana ilaah wuu dejinaya sabarna alla wuu ku siinaya. Wacala allaahi abaweyne korkii la calaa kayrihi falyatawakkal, hatala saarteena almutawakkiluuna, kuwa alla tala saarta. Tawakulka nabi calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay haddii uu qofka ilaahay tala saarta. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وانصمرنا ومن يتوكل على الله سورة الدلاغ إلى سدح الرموت با تقود إلهي يتوكل كوحيا فربا. نبقى مركو تلمامي وحوكو تلمامي وحا إيسو مالدا أهدو جني آدم كمركي وحول بالآوري مخلوقات كقارنا تصبيحا لسي وملائكتا أيضا سعونتا وعبتا نوعا وحما عنا وحما عبان يسبحون الليل والنهار لا يفترون هيدا زي ما بغزنت قارن توكل الله سوى انت كسو هرت بني ادم هذا ارت وحاس ومخلوق ابوه اي امر الكو سعد ما لا يوح او جيران او حوي او يالان مجرد شق رسمي مشارك قادنا نمل قارن تعب الله سوى بني ادم نمل وحب الاردايا ان صومرني معايش بو اله اذن سي يعني وحد كنا لا وجعلنا لكم فيها معايشه marka bani aadamka tacab ayaa loo dhiibay. Wa ilaa haddii tawakulka uu qofka badiyo ilaahay tala saarta adigooba tacabka ku jira la rabaa tawakulka inaadan ka tegin. Wuxuu aad waaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo sheegay kuma garab marin ilaa wuxuu ilaahay kuu qadarin mooyaan. Waad heshay dadaalkaadii cilmigaada kuma helin allah ku siiyey labada aayad ka kooban yahay tawakulka mar walba inaad ilaahay ku xirantay dhib iyo dheer. Wa qaala aladiina wuxuu waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay jawaabtii way ku soo noqdeen gaaladii lirusuulihim akhyaartoodii waxay ku yidhaahdeen ambiyada markay ilaahay ku dhageen diintiisana ay qabsadeen waxaa laala wixii lagu beeniyeyna ay bajini waayeen lanukhrijannakum waan idinka bixinaynaa idinka bixinaynaa min ardinaa dhulkaanaga waddanka waa laga masaafurin. Waa hadda masaafurinta loo yaqaano qofka in la saaca in la qaado diyaarad la saaro ama markab la saaro waddamo kale lagu tuuro aw amase la tacuudunna wale waad kusoo laaban waad ku laaban fii millatina diinta anagaad kusoo laabanaysaan labadaa mid kala doorta. Fa awxaa wuu waxyooday ilayhim ambiyada xaggooda rabbuhum wuxuu u waxyooday lanuhlikanna wale waan baabi'in waan baabi'in aldaalimiina gaalada kalimatu daalimiin marka mucarab sidaan u tahay gaalada sariixa ah oo kufrigooda uu sariix iyo ta'wiil aan lala beegsanayn ayaa loola jeedaa. dhulka ayaa iskale ilaahay baa iskale ina alarda lilaahi yurisu waa man yashaau min cibaadihi baa imaani doonta iduu doono buu ilaahay ugu talagalay inuu ku caabudo qofka meeshuu doonana kaga caabudo. waxyaabaha marka waxyaabaha isticmaalkan iyo ka dhashay ee in dadka muslimiinta laftooda ay kala fogaadaan
waxaa ka mid a xuduudan la dhigay oo qofka muslimka xitaa xarumka waa arday beryahan dambe waxaa lagu soo rogay ximaaya waxaa weeya oo mararka qaar nooc cunsuriyada ay ka muuqataa qofka isagoo masaajid gala baa la qaban dhab sharciga adinkan jibil hawiya bas khalaas baa lagu tuurayaa marka dhallinyaro baa lagu qabtay taqriiban ayagoo waddanka xuduuddiisa ka soo galeen oo cabaar dhex socdeena la qabtay meel baasaa lagu tuuray cabaar bay ku rafaadeen soomaali way dhib badantay maxaa codsanaysiine lagu dhahay markii lasii yani waa la wareysan mar un jeelkan nagala soo daayay baytulmuqdis aan u dukunayna ay dhaheen mar dambe xataa qibladiina ma soo dukunayn way dhacday qisadaas taqriiban waxaan ka maqlay anagoo garoonka jiddo ku jirna baa nin ingiriiska imaada nala socday lix saacadoodan fiil ku jirna ninka marka u taagnaan lahay midda kale xoogaa waxaa ku yar jira kibiro baasboor wuxuu wataa sama baasboor guduudan baasboorada kale mid sama baasboorada guduudan yurub waxaad aa taqaana koley dadka ka imaada garana xoogaa annaga baasboorada kale wadana waa dadkan dhagahan taagayna waa iska fiskaynama dadku la hadlaysa ma jir waa bil ramadaan oo galab casir la joogta waa kan sheedanaya indhahay kaa fiirinaya marka waa nooc bini aadannimo xumay iyo diin xumay wax walba isugu jir waxaa ka mid ba hadalkiisa mar dambe kuma soo laaban doona haddaan cumradan guto labadaa qolso isma hadalkoodasoo isma aadaya marka waa khatar qofka marka walanasbiranna calaa maa adaytumuuna lagaa rabaa diinaha ninkan kaa reebaaya dardaaranka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku waxaa weeye gacanseeray qof socda habeen imaanin inaan masaajidka laga hor istaagin dabcan way jirtaa ijraa-aadka waa wax aan laysku khilaafsaneyn laakiin in badan oo ka mid ah waa arkaysaa ama dowlada wax loogu diiday ama shacba wax loogu diiday ama jinsiyaad kale annaga nimaan isla waxaa arday aheen oo fasal isla dhiganaya nin walaalkiis isagoo socda oo maka iyo madiine socda oo xaajiyaa la wadaa la qabo saana loo fiiri baasboor afrikaana ku qoran maxaa u qoran waxaa loo yaqaana yaqaano baasboorka laga qaaday ninka oo nin waddanka ku dhashay haba ahaada baasboor ajnabi nin ku joog kay la dagaalama ilmaha la dagaalamaya isagoo isku da feer buu ku bilaabay dhaninkaana cuqdo ku karwa laba iskugu tagtay kana lugta ku harantay kana beer ku dhab kana soo jiiday madax ku tobana isugu tagtay marka waa la qabtay baabuurkii horta waddada laga leexayay isna waxaa loo qoray mukhaalifa mukhaalifadan dadka qoray inay ayaga daalimiyi u egsoon yihin saldhigga lagu xiraaya sida ayaga xaqiiqada ay kusoo qabteen hadday qoraan ninkan ayagaa dembiga waxaa weye ninkan amusimay isaga khiyaarka laga qaaday faraha laga qaaday waxaa loogu qoray migrationka aabihii dhalaa ka dhoofinaya waddanka ima saa dulma isdultaa waxaa laga dejiyey in workshot britaniyan aha garoonka markii laga dejinaya dadka waa la wareysanaa diyaaradda maxaa yihi dadka waa lasoo tarxiilaaday ma waxaa leeyay faylkaa lagu wareejiyay faylka haddii la akhriyay waxaa ku qoran aabihii dhalaa soo tarxeela war aabaa maad ka hadlaysa war aabaha isma arkin adu ayeelo gurigi ku noolo tacbaano isagoo 80 jiro telefoona loo diray isagoo migration ka baxa aabihii waxaa ku qoran mukhaalafa isaga laftiisa beri lasoo xiraya ana amarkan laazim wasaaradda daakhiliya waa inay marta jiraa-aadka la maraya qof marki la musaafirna waa taqaana qof walba qof musaafirin kare mauritaniya waa taqaana dowladaha afrikada u dambeeyay kamid tahay isla markiiba waxaa qaxootay aan isaga dhib isbain afar sano markay dhammaatay asagoo baasboor yurub wata madiine soo gal qof walba hadda jugaad siina qof la hadli karo ana waxaasa dheginaysaa kole nin oo ah albaniyan albania kolley sheekha taqaana allah unaxariisay sheekh nasiruddiin alalbani ninkaa marka waxaa kolena ma fiicna marka kaga sheekeynaya inaan hadda aan kamanayno maaha laakiin waxaad ogaataa ilaahay wuxuu leeyahay daalimka daalimka la qoorta loo gelin mataa misma suurat alancaam aan ku gaari doonaa nuwallii bacda daalimiina bacdan bimaa kaanuu yagsibuun shalay ninka isagoo gacmaha ka xiran waddanka laga masaafuriy maanta kasan u yaala u dhahay saddex jeeran mukhaalafo sameyy oo traffic road bahashaan markay gududato in la istaago ma askartii oo taaguna xoog ku marg inlii qabtaa ma rabaa sabaarig ninka saa dhaha noo sheekaynaasan waa nin saddexaada soomaali ah saddex jeera anoo arkaaya aan kasoo sameyy marka damaan weyda waxaan ku dhawarniyo nin arday baa tahay bal diintaada xaggeed maxaad u fiirin wayso nimankaa carabta xaggeed u fiirisa marka bani aadam waxaa ogaataa cuqdadiisii markay badata
nin kasta intuu awooddiisa laegu argoosan ambiyada ilaahay, laakiin dhaqankooda saas ma aha. Inay qabiil ku heshan waayeen ma aha, inay ayaga laftooda ay fuliyaal ahaayeen ma aha. Rabbi subxaanahu watacaala amarkiisa wax walba ka lagu walaa nasbiranna calaa maa aadaytumuuna, mar alaale markii nabiga la fasaxay isagaa xirtay cabuurbireedka oo koofidii waxaawaye inta gashtay oo qariga madax waxaawaye seefti garabka ka gashtay calayhi salaatu wasalaam, ilaa laga gaaray. Laakiin dulqaadkiisa waa sidii ilaahay u muujiyey subxaanahu watacaala. ambiyada ilaahay wuxuu waxyooda la nuhlikana daalimiina, gaalo waa la dabar goyn. waan soo maray nabiyilaahi nuux markii la ciyilay, fadacaa rabbahu anii maqluubun fantasir fafatacnaa abwaaba samaa, dhulkii ay ku faantameen soomaaha, walaa nuskinanakum, waxaan idin dejin doonaa alarda dhulka. min bacdihim, ayaga markii la baabiyey gadaashood, alla wuxuu leeyay daalika, gargaarka noocaasa liman ayuu u sugnaaday. khaafa ka baqa, maqaamii aniga alla horjoogsigayga oo khaafa ka baqay. waciidii, haddii la ishbaaciyaada waa qiraa'atu ahli makkata, in la ishbaaciyana waa sax. waciidi ama waciidii, labada waa sax. aniga alla goodigayga, alla subxaanahu watacaala awliyadiisa saasuu ugu helinayaa. meesha waxay ka saaraysaa dadka dhahaya gaalada habaarka laga habaara masaajidda way ku sii bateen, wayna ku balaaleen masalada beemo, inay diin xumo tahayna halkaanaad ka dareemaysaa. masalada in badan ma baraarujin, gaalada laga habaara ee meesha la yidhaahda xarameynka, dad badana soo qorayo dalabatul cilmi sheeganaya arka, waa masalo khatar ah. maxaa yeele ninkan ilaahay waqti uu u talagalay dhaafi maaha, matamisi maaha. inaad adi dhahda marka ninkaasaad ku duraysa xaramka ka ducaynaya ilaahay qadarkiisana aad faragashata, soo laba dambiyo kale weyn ma, waa masalo khatar ah. marka dhibaato dhul muslim oo la qabsadana Baytulmuqdis hadda uguma horreysa, mar la qabsadana iyada uguma horreysa. muslim iyo gaalo isqabsado, muslim kale imtixaamana iyada uma horreysa. howlaha layska ilaaliya social mediyada waxyaabaha qaar lagu soo qoray, waa masalo khatar ah. alla wuxuu leeyahay wastaftaxuu, ambiyada ilaahay bay baryeen istiftaaxa, waa marka alla la baryay rabbana aftax baynanaa wabayna qowmina waanta khayru lfaatixiin baa imaani doonta, faftax baynii wabaynahum fatxan wanajini. nabiyilaahi nuux baan soo marnay, wakhaaba waxaa halkaa ku hoogay kullu jabaarin, mid xoog badan oo kibir badan xaggii, kaasoo haddana caniidin madax adag. min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahaatay jahannamu, naarta jahannama la yidhaahda. wayusqaa, waxaa la waraabin doonaa. min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaatay jahannamu, naarta jahannama la yidhaahda. wayusqaa, waxaa lagu waraabin doonaa jahannama dhexdeeda, min baa'in, biyo sadiidin carun ah. yatajaracuhu, inuu dhuujiyo ayuu isku daya ama uu ka kaban. walaa yakaadu, mana awoodo. yusiiquhu, inuu waxaa weeye hunguri mariya ama inuu laqama awooda. waxaan kuleyl iyo qarnuun iyo ur iyo waxay isku darsadeen ifoolxumo, midabkoodii wax la fiirin kara maaha. waa kuleyl oo maadada maada qabow maa, wain yastakiisu yuqaatu bimaain kalmuhli yashwi lwujuuha, baan soo marn. bacdaalika, haddana waxa laga sameeyna waa dhacaankii ahlunaarkoo daadanay, maaha maado caadi oo biyo asalkeeda la kululay. alla wuxuu leeyay wayaatiihi lmowtu, geeri baa uga imaanaysa, min kulli makaanin, dhinac kasta. wamaa huwa, mana aani bimayitin, mid dhinta. geeridoo lafteedii baa la tusaaya, mana dhimanayaan, bal in la dilo ayay tamaninayaan. laa yuqda calayhim fayamuutu walaa yukhafafu canhu min cadaabiha. alla wuxuu leeyay wamin waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaaday cadaabu naar, cadaabkaasoo khaliidin daran. qaalat rusuluhum, rusushii waxay yidhaahdeen, afillaahi, alla jiritaankiisa miyaa shakun ahaatay. faadir samaawaati, ciryaal, alliya abuuri, walaarda dhuliyaal. yadcuukum, alla wuxuu idinkugu yeerayaa, liyakfira lakum, inuu idin dhaafo, min dunuubikum, dembiyaalkiina. wayuaakhirakum, inuu idin dibdhigay, ilaa ajalin, madal laga gaara, musaman, xagga eebe laga magacaabay. cumriga oo ilaahay idin barakeyna ayay noolosha. qaaluu, gaalo waxay yidhaahdeen, in antum, ma tiidin ambiyada haddii aad tihiin, ilaa basharun, bani aadam, mihluna, annaga oo kale mooyaane wax kale. turiiduuna, waxaad doonaysaan, antasuduuna inaad naga leexisaan, camaa wixii xaggiisa, kaana uu ahaa, yacbudu, mid uu caabuda, aabbaauna, aabayaalkan. faatuuna, noola imaada, bisuldaanin, xuja, mubiinin cad. qaalat, waxay ku tiri, lahum, umadihi, rusulum, rusushooda, in naxnu, manihin, ilaa basharun, bani aadam, mihlukum, adinka oo kale mooyaane wax kale. walaakina allaha, hase aatay ebuweyne, yamunu, galadaysa, calaa man yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, adoomadiisa ka mid ah. wamaa kaana lanaa, annagan uma sugnaana, an naatiyakum, inala imaano, bisuldaanin, xuja, ilaa biidni illahi, alla ogolaashihiisa mooyaane. wacala allaahi, ebuweyne, korkii ilaa, calaa kayrihi, falyatawakkal, hata la saarteena, almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey. wamaa lanaa, maxaa noogu wacan, oo alla natawakkala, inaanan tala saaranin, nagu xambaaraya. mu'miniinta waxay ku imaani doontaa saan oo kale,
أيضا بدنا قسم على سورة النور وما كان قول المؤمنين وما كان قولهم سورة آل عمران إلى غير ذلك سورة براءة سأقول لكم إيماني دونتا إحدى الحسنيين سيدا سيد إهدون المؤمنين تمركي قال لك هي شداني منافقين سيدا نوى أنبياء الإله وقد هدانا أنك أو نوهنوني سبولنا ودوينك أنك طرق الهدى ولا نسبر النوان دول قادرين على ما كي كركي آذي تمونا أدنا ودفتين كركي سو دينك على كنت قد ديسا يكسونا شديسا وعلى الله يبوين كركي فليتوكل حتى لسارتين المتوكلون كو على تلسارنا وقال الذين كو حيرا دين كفروا قالوا للرسول ما خيارتو دي لنخرجنكم وإذن كسارنا من أرضنا ترابتا نغا أو أمس لتعودن وكل أمن إسان في ملتنا دينك نغا وحايا ايها استين وشركيغا فاوحى اليهم وحيودي حقود رسوش على ربهم ربغودي لنهلكن وحن باب انين الظالمين قال ترابت الهي باسكله قف كستو كو كبرين الهي با كقاداي ولا نسكننكم مؤمنين امر رسل وحن اذن دجنين على الارض ترابت من بعد ان كون باب ان تودا غداشه ذلك غرغارك وحوسنا لمن خاف قف كبغ مقامي انا الله رجوكسيغا ولمن خاف مقام ربه جنتان بن سومر وخاف كبغ وعيدي اني على غودغيغا واستفتحوا رسل الله بي كرغر ويديس وخاف وحا كل جبار مد وحا وهي حوق بدن كل عنيد ما هذا احنا بال سو غوري وحا كميد عمر المسلمين سومرت نين كميد نين دليرو بقر اها يا مان كبر الدين لا ما مشو كغار ودا كتاب كان كو فاشنايا مركه لنا شيغ ما كرنا أيضا أنت بان تفسير كعلماء كسواقاتان وحالي الكتاب محقرتها عودة الدنيا للناس للنان تهدوان هلي لكن آخرا بالكيرين آية أيضا عذاب دي أصاب أحد سيد وشيغ وأهل النار أيضا جنة كشاكين دي أصاب أحدنا وأهل جنة فاكته ربح أصاب أحدي واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيقه معنى هذا معايته وأهل النار ولبا وقال وين مقعيس ها هذا وقف مسلم مقعان يزيد بالإهجير يعني آدن سومر دولة أيدات ننك أو خير درنا وأقونا قال المبنى حتى مركو لانتك بعد معجزة إلهي كم وجيبا الله شاقة حيابه سمعين جري براك لأنه خمره انتو بحسد مرنا وحاوي كل حد بقال لنا مرنا عباية كوان أدنية هذا الجو كو كشربان أدنية سومر وإلهي كفتو ذي كرمتو ذا كالتور حوزة ما يكتابك مرقو وعن أرك كتابك وعن أقحوقة تبر مركز وقرع عيتامك بالله وعيد يسوى ولبنين عرب أو قبياء وها أتوعد كل جبار عنيدي وها أنا ذاك جبار عنيد إذا ما جئت ربك يوم حشر فقل يا رب مزقني الوليد هيركاس مركز قبل قاسو كتيري ابن كثير عليه رحمة الله يا إما بذن البداية والنهاية تاريخ ذا مركو وهذا يوتك أغرين كرتا مجلد كسا قالت بحيث سنة يساوه ده قال لمدي سهر كإقار سيدن قال ذا وقال شربان إله أكتيس فأمر المسلمين دي صومر إن آدم مركا إن تدحونا يمدحوا النقون كارن حتى دولود أسل كيد أيضا مسلان نمال لو دي سوى عده ننك مركا أيضا أنا أصوى بعد من وراء يهرتي سوى حاءها تتقلي دونا جهنم ونارتمك على ويسقى وحل ورابين دونا مما إن بيسديد عرنا سيسكو قوانيسا وحكستو شما قردن سائل بالير هذا مركا وحاها دقيب آن سيلا ورابين دونا عرنك ألو نارك جلكو دحون قدات يتجرعو ودودون جن دونا ولا يكادو من أود يسيقه إنو لغا ويأتيه الموت وحاو من دونا غيري من كل مكان دنكسي وما هو من أهن بميت المد من دونا غيري نفتك ما بحيسا ومن وراء يهرتيس وحاها عذاب النار غليظ أذك الله سبحانه وتعالى أعلم.